waxaa way madaxweynuhu waxa la rabay isoo ku baaqay in Ethiopia lala dagaalamo loo banaabaxo loo diyaar garoobo dagaal la isku ogaa ma ahane caasimada hal la booqdo hal la soo dhaweeyo hal la yeesho firinba iyo waxas anigu waxa way waxa filiina ma ahan Ethiopia habad habad ma kaar gaarin wara iga noqon mayso diyaar baa waxa waan inaan la dagaalamo saakir laga bilaabo in yiraahdo anigu dagaal baa cilmi adi adi adan waxu nahay madaxweynaha waa nin geesi ah ayadoo dowlad toobad gaarsanayo midowga qaramada midowga afrika u tagay waa meel loo wada yahay oo la leeyahay soomaali waxa ugu baaqaya maamul goboleed iyo siyaasiinta Ethiopia Rio ayadoo seexanay Rio tabadeena ciidama taaba karto haday istiri Soomaaliya waan baabaada intii horeba ka xog badan waxaan haysanaaba hadeer hub maxaan ku sheegayay digital oo maxaan ku sheegay casri ah keyar uga saarnay ardi Soomaalati 5 km ina u jirsanay Ethiopia way ogtahay waxa dalka dib ugu soo laabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib safar oo maalintii jimcaha ee todobaadkan ka soo gudbinay oo ku tagay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia halkaas oo markaas uu kaga qayb galay shir madaxeedka midowga Afrika oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dad badan ayaa ku dhaliilay in uu tago magaalada Addis Ababa maadaama xiisad ay ka dhaxeedo labada dal xiisadaas oo salka ku heeda damaca guracan ee Ethiopia ku doonayso in ay ku qaadato qayb ka mid ah badda iyo dhulka Soomaaliya taas oo markaas si weyn ay uga hor yimaadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dadweynaha iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa markaas madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhaliileen inuu tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia iyadoona markaas maalmihii la soo dhaafay ay kordhiday xiisadda markaas u dhaxeeda labada wadan haddaba qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa markaas aragtidooda weydiinay sida ay u arkaan shirkii madaxweynaha uu kaga qayb galay magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia iyadoona markaas maalintii shalay ahayd madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay markaas soo istaag ay ku sameeyeen ciidamada ka tirsan kuwa Ethiopia kaas oo markaas abuurtay xiisad ayna keentay in madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uu isaga soo tago magaalada Addis Ababa dibna ugu soo laabto magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho aan la dhex qaadnay mikrofoonka waxayna ka hadlayaan si ay u arkaan shirka magaalada Addis Ababa kaga qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaan qabaa si Xasan Sheekh nagu dhigay waa sheeke taariikhdan baa tijaalan doonta lama arag madaxweyne wasi soo dhaweeyo roog xun loo dhigo roo fadhi xumeeyo laga sii jeesto lama arag haddii taas u dhacdo markuu arkay meesha waxa yaalla uu soo noqon jiray fadhiga uu leeyahay ku soo noqday yurdis dib soo qaadi jiray gurigiisa uu ku soo noqon jiray walis weyd madaxweyne wasi wasi wal wadiin waxa leeyahay maxaa ka uleey ma wadi dowladda xulka ay meherta gurigeeda ugu soo dhaweysay isagina way iga sii jeesto dhabar ku ii soo duwi taana dhabar kan waa ka sii dhawaa ka sii jeesto waa ka dhaqaaqay gurigeeda baan ka soo aadi maxaa yeelay ninkii mahadha ku ma ku dhaal ugu dhigaa ani ana bartiis aan ka soo laabay isagu anigu wax gurigeeda la igu haystaa marka gurigeeda anu maanta waxaan ka taaganahay Ethiopia habad habad ma kaar gaarin wara iga noqon mayso diyaar baa waxa waan inaan la dagaalamo saakir laga bilaabo in yiraahdo anigu dagaal baa cilmi aad iyo aad baan shacabka Soomaaliye hadaan anabaan uga qiroonay in madaxweynaha shirka Afrika wufdigiisii iyo maaragtay shirka uu socdo la aqaladeeyo Ethiopia anaka waxaan ka filayna waayo barkee barax nagu mahor sidino dhibka inoo geysatay iyo waxyaabaha naga dhexeeya aad baa u ognahay marka waa ka xun yahay shacabka Soomaaliyeed aniga kuma taageersanayn aad iyo aad baa u ila qalsanahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya Ethiopia dalbay nagu sheegatay badbay nagu sheegatay ebeday hore noo qabtay oo dalkayna qabtay waxay qabtay dal Soomaaliya kamid ah marka inay badayni iyo dalkayna maartay ay si cad oo daadan si ay maamul goboleed Soomaaliya kamid ah ay kala heshiisay iyadoo Soomaaliya dawladdu inay ka jirto og oo gobolnimada iyo dalka Soomaaliya dawladdu oo wakiisha iyadoo jirta iyadoo og ayay maamul goboleed la heshiisay marka inayna rabto inay dulminaysay inay daadaasanaysay dagaalkayna rabto ayadoo madaxweynuhu og yahay inuu isku aamino arda sababo aniga aad iyo aad baan ugu xumaaday waa wax anigu oo aad iyo aad aan ugu xumaanay waxa way madaxweynuhu waxa la rabay isoo ku baaqay in Ethiopia lala dagaalamo loo banaabaxo loo diyaar garoobo dagaal la isku ogaa ma ahane caasimada hal la booqdo hal la soo dhaweeyo hal la yeesho firinba iyo waxas anigu waxa way waxaan filiina ma ahan waxaan leenahay marka wuxuu adeeyay barankii ahaayeen dadka loo sheego ma taqaanaasaan u arkayna baasha
هدين أنا واحد فعله اللي قالوا ما ده هلاش هو هلاقي قبطان ليه لا يعني سبب تمرك مدعوينه كل كلفتي إنه أدرس وكدري إيه هذانا كسر على رأسه صعدة كجرين إيه هذانا ديارد مالك تهرك كسر رعه هذا روح وشيء في رتار وباهن هم الشيء وهاو يدرس ما كشوا نظامنا وحكموه حبت بس وحكله هذا الشيء هذا الشيء ده مدعوينه شلي ما دام مش ماشي الشركة وديدة مهولك وديدين حاول يسأله قام في أنا صوغت وصل لابتي هذا هو حاول يشجع سياسينا واركاين ومدعوينا بس وش الأربع شهادات كلية كود عاد مدعوينا كلية كود عاد يعني دت كوف كستو سومالي كود عاد الأربع شهادات لا هذا دي حاله مدعوينا يقصد من دولي توبيا أدي هذا هو حناي مدعوينا ونين جيسيا أيضا دولي توبيا تقصنا يوش ميدو قرب ميدو أفريقيا أتري وملو ذي هاي ولا ذي هاي سومالي وهم باقي يوم مامور قبل لا سياسيين تا إن هالفر نقدان بدنا لوسو سعود ليا وهاو بد بعد كنا إن هالفر نقدان يا لجيد جدا مدعوينا يحاله شيء مدعوينا سياسيين تا برمانك يدستور إن لو شيء أو سو وناك ولا لما كل قائلة إيه والله هبي وين دولي توبيا حالنا كوا توبيا هنا أنت قبلنا أنا أبي أسكري وها سوسو نمان كتر على مواجه إتوبيا أبي تسأل لكم بعدين أنا وحاق إن أقول قادوا إتوبيا إلى أنك بلغ بلغ هذا سومالي وحاق شيء مركز أن جوني من نمو إتوبيا درس ولا غنى هنا دافت إتوبيا هنا درس مدعوين إن جيسي نمو يقول أي أمر جينا سومالي مركز أن جوكتا وين ميدوبان إتوبيا ريو أيضا سياحنا ريو تبدأ إن عندما تعب كرتو هذا يستير سومالي وما بعد هذا أنتي أورام بكحوك بدنا وحنا يسنا وهذا رهوب محاكو شجعي ليش تعلم حنكون شجع عصري؟ كي أروح صارنا أردي سوا لاتي شنكي رومستر إلى وشير سنة إتوبيا ويوكت هاي هردا كتاس حلايا كله دارس وناك موشي هدا دي درة واتقان كرباش كنا واتقان وسيدني حيو جوا سيدي سيالة إتوبيا حيو كنا جوا سيدي سومالي أدم دولة إتوبيا أيام مركز سوحة إدلال كبحنا إذا سيدي مركز سيو رخ إنجلين لهد هشيس بينات مقالة أدسا وكل صحيح عطي hogamiyaha maamulka Soomaaliland Musabiixa Cabdi heshiiskaas oo markaasii xisad ka abuuray labada wadan ee Soomaaliya iyo Ethiopia waxaana markaas warar qaar oo soo baxay sheegayaan in ciidamada Ethiopian ah la geeyay deegaanada Soomaaliland Ethiopian ay hadda bilaawday sidii ay u dhaqan gelin lahayd heshiiskii ay la gashay hogamiyaha maamulka Soomaaliland Musabiixa Cabdi Jaafar Maxamed Shabeelle TV Muqdisho إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويه اللي بعطان ميجا بايتس بير سكن أين لسو عدان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كو هذا البلاش